dowlada mareykanka ayaa mar kale ka hadashay doorashooyinka ka dhacaya dalka soomaaliya oo dhowr mar dib u dhac ku yimid qoraal ka soo baxay safaaradda mareykanka ay ku leedahay muqdisho ayaa madaxda maamul goboleedyada jubbaland puntland hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug loogu digay in dibu dhac kale uu ku yimaado doorashada dalka maadaama dhowr jeer oo hore waqhtiyada loo aasteeyay ay dib uga dhaceen waxaana maraykanka madaxda maamul goboleedyada uu ka dalbaday in si deg deg ah usoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka baarlamanka koob iyo tobanaad ee soomaaliya islamarkaana doorashada noqoto mid lagu kalsoonaan karo loona dhan yahay hanaan wakhtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta twitter-ka ay ku leedahay safaaradda maraykanka ee soomaaliya doorashada golaha shacabka baarlamanka koobyo tobanaad ee soomaaliya ayaa ka bilaabatay gudaha dalka iyadoona maamulada galmudug iyo koonfur galbeed laga soo doortay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka koobyo tobanaad inkastoo ay jiraan kuraas doorashadoodu maran badan uu ka jiro waxaana weli doorashada bilaabin maamulada hirshabelle puntland iyo jubbaland walow jubbaland ay soo saartay liiska afar iyo toban kursi ee ugu horeeya doorashada golaha shacabka maryan cali nur maariza cp tv mqso hadal oo ku hadal bishii oo dhan todoba dollar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeegga kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber iddeed afargees ama xidig laba eber aba afargees isticmaal shabakadda ugu ballaahan geyiga somalilan